kulanti waxaan wanaagsan daawaday ku soo dhawaada dagaalkii maanta dhacay khasaaraha ka soo gaaray huwanti iyo ciidanka qaranka oo gudaha u galay laascaanood iyadoo la rabo in laga sifeeyo huwanta iyo waxa meesha isu soo urursaday haddaba dagaalkii iyo intii aan la xiriiray iyo wixii aan warbixin idin ka hayo ayaan doonayaa horta maanta dagaal mu ahayn waxa dhacay ee waxay ahayd niman la eryanayo barnaamijka inta ayaynu yaro faahfaahin doonaa marka hore subscribe Plowed channelka YouTube iyo Facebook ba maanta waa tii 25kii June bay ahayd berrina waa 26ka June oo ay ahayd maalintii ay ku ballameen inay kaga dhawaaqi doonaan xukuumad ama maamul goboleed magaalada Laascaanood dowladda Soomaaliland iyadoo taa ka hortagaysa waxay go'aansatay in ay kaba sifeyso magaalada Laascaanood oo ay ku soo celiso gacanta Soomaaliland sidii ay ahayd haddaba sidee ayuu haddaba maanta dagaalku dhacay dagaalku maanta sidii caadadu ahayd galbeedka iyo waqooyiga oo xaafadaha Soko ee galbeedka iyo waqooyiga ee magaalada Laascaanood bay deganaayeen ciidanka qaranka iyagu waxay sheeganayaan inay goob jacdo duqeyeen horta madaafiic gaadha haba yaraatee ee maba haystaan babartaasi horta taa ku bishaareysta hoobiye tualifa ugu sarreeya waxay ay haystaan kaasina maba gaari karayo mar walba qiyaastu intay ka lumtay guryahooda dunida midna ogaada ciidankoogan wuxuu isku soo urursadaa mar walba xaafad la yiraahdo maandareemin oo dhinaca koonfureed ee magaalada ah oo ay degaan weliba beesha bahar samaha oo garaadkan garaadjaama garaadsba cali ee kala dagaalku uu ka soo jeedo ciidankuna galbeedka iyo waqooyigii kaga jiraan okay marka koonfur iyo galbeed iyo waqooyi dhinaca bariga way ka furan tahay oo waa xaqan ay ma aragtay ay ka soo galaan haddaba maanta qaabka dagaalka loo galay toos buu ciidanka qaranka horta ugu bareeray baal la soo weeraray iyo waxa war uu u bareeray ciidanka qaranka isaga galay dagaalka gudahana u galay magaaladana waxa la rabaa in laga sifeeyo wax la yiraahdo iyagana soo weeraray iyo anaga weeraray ma jirto sheekooyinka iyo siyaasadaasi way dhamaatay marka iyaga ayaa ciidanka qaranka ayaa toos u weeraray gudahana u galay waxana la rabaa in marka mar walba inta in lagu durko magaalada la xidho goobtaas halka laga galo dibadeedna ilaa sidaa laga sameeyo ciidan la taaban karo ciidanka qaranka ka hor iman karaan haba yaraatay ma jirto ciidanka qoladii ma jeerteena way guurtay qoladii wasan gelina shalay toole iyaga naafo weyn baaba soo gaadho laba taliye oo adag baa kaga dhintay dagaalkii shalay toole oo ahaa taliye cabsaaqdaroogo oo adarka siin tacdiis sidiisa iyo taliye kale oo la yiraahdo taliye xanaano oo isna wasan geli ahaaba ku nafay labadaba allaha u naxariisto okay madaafiicda maanta la dhacay waxa weeyaan waa da 30 madaafiicdaas la dhacay hadaba qaabkee ayaa loo soo dhacay ciidanka Soomaaliland iskama gala dagaalka si aanay guryuhu u dumin dad rayidana loo laynin labadaba loo safe kareeyo dagaal technology oo xirfadaysan bay ku galaan mar walba laba guutaa la geliyaa kadib waxa weeyaan infantry-ga iyo madaafiicda oo kala dambeeya kadib madaafiicda waxa haga drone drone-tu waxay dul istaagtaa goobta ay isku soo urursadaan nimankaas boqolkii qof ee meel wada taaganba drone-su way soo hagtaa waxa ay tiraahdaa bartaa madfaca lagu soo daayo dabadeedna tilmaantay siisaa ayrumba kombiyuutarada salaalayraa si technology-diisan madfaca waa la qiyaasaa intaasi 27 cm inta dhagdhag waa la kala jaraa bartii baa lala eegtaa hadduu in yar siga marlabaadka uu haystaa inta badan lamaba waayan intaa wax la ilaalinaya guryaha waxyaabahaasi shalay tolowada ogeyday dowladdii hoose wax ku dhacay meeshii gaasta wax ku dhacay gaasta iyaga gubay halka ayaan Soomaaliland lagu eeday meeshaasi gaasta ku kaysanayd iyo guryaha iyo xaruntii waxa iyaga gubay laakiin goobta ay sida tooska ah Soomaaliland u badwaa guriga ololeyeed aragteen ee ah gurigii rasaasta loogu keydinayay meelahaas meesha rasaasta dhigtaan meesha dhigtaan ma aragtay baabuurku urursadaan meesha saldhigu meesha isku urursadaan
boqol qof oo meel wada jooga haddii la arko waxa la eegaa drone waxa marka hore la hubiyaa ma yihiin ciidan mise maaha hadday dad shacaban noqdaan lama taabto dabadeedna drone taas marka ay soo dul istaagto haddii ay qoryo haystaan oo la arkay inay bahashaasi weydan iyagii way shakiyeen marka ilaa xalay lama seexan dadkii baa kala shakiyey waa gudinkii arkay nimanbay soo qaqabteen waa basaasiin somaliland babisaas u yihiin iyagii baa kala shakiyey qofka number tala sooma ama laen xaggaa laga soo garaaco waa dil xaaladii iyagiibay dhex taala si kasta ahaatay markaa dagaalkii maanta qaabkaasa lagu galay saldhigyo fara badan oo ay joogeen ayaa horta laga saaray goobo fara badan oo nimankani ay ku kaysan jireen wax oo saldhigyo u ahayd oo isku urursan jireenna waa laga sifeeyey ciidan badanna wuu ka qaxay magaaladii waxaa ku soo hadhay inay markaa si aan loo odhanin ilin magaalada dhexdeediiba dagaalkii lagu jiraa waa inay dadkii ku yidhaahdaan magaaladan iskala baxnay gooj haddaan joogna cirkay sawirayaan waad aragtan dagaalkii cirka la sawirayo oo laleeyahay waxaanu nahay waxaanu maaragtay gooj cadaan yaru jirnaa iyo mid kayn iska dhex jooga oo kule waka gooj cadaan yar buu noo jiraa halkaasi waan madaafiic baan la dhacnaa gooj cadda haddaad madaafiic la dhacayso beri hore sheekadu dhammaan lahayd laakiin laascaanood in gudaha la iskula jiro waad arkaysaa ciidankii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland wuu arkayaa cid kastaa way arkaysaa gudaha ayaa la iskula jiraa haddaba maalmaha soo socda sheekada waa lasoo afjaraya magaaladana waxaa ka talin doonaa anigayga qor waxaa ka talin doonaa ninka la yidhahda mahad cambaashe waxaa garaad ka noqon doonaa gobolka sool ninka la yidhahda garaad raagi garaad cabdiqani oo aabihii u haysan jirayba ayaa dhulbahantaa rasmiga u noqonaya ninka la yidhaha garaad jacan garaad ismaaciil walaalkiina garaadka wuxuu noqonayaa laga daba fadhiista laascaanood ee noqon doonaa bedeli doona garaad jahan garaad ismaaciilkii berigii hore ka waashay laascaano beeraha libaaxyada looga waashay noqon doonaan magaalada laascaano sidaada loo qabto waxa ajenduhu uu yahay in dadkii qaxay lagu soo celiyo kow in aan gobolka ciidan kasta oo meel isku urursato daroontu intay soo sawirto bartaa lagu gubo khalaas inaan laba ciidan oo dambe loo ogolaan sheekadii lixyalaatanka juun ee beri toole loogu talagalayna meesha ay ku shiri lahayd boo la ololiyay halkaasay ku fashilantay nimankii doonayay waxay doonayay lixyalaatanka juun inay magaalada laascaanood ay keenaan wufuud caalamiya kenya ka socda baarlamaanka faarax macalin dhankan kale ay maxay tahay maamul goboleed dad cid niman xataa lacag la siiyo mas-uuliyiin qaar saaxiibtinimo lagu keenay waxaasoo dhan in la isugu keeno laascaanood oo la yidhaahdo maanta waxaanu maamul goboleedka lagaka dhawaaqayo halkaa madaxa la lulo waxay moodayeen fursadii maalintii la siiyey fursadaa maalinkaa la siiyey waxay ahayd fursad la siinayay cabdisa khaliif laakiin wuu khayaamay waxaa la islahaa cabdisa khaliif maadaamauu baarlamaankii soomaalilan ka mid yahay waxaa la siiyey fursad ah in uu soomaalilan garaadadii la hadlo wixii oo dhan la dhameeyo saasa la moodayay laakiin uu khayaamay okay garaadadii isaga ayay yidhi hubkaa la soo galaan waa laga ogolaaday isagaa yidhi magaalada ha ka baxaan taladii keenay waa laga ogolaaday wax kastay waa laga ogolaaday ilaa uu wasiiradiisii iyo dowladdiisii weerar ku qaaday maanta ma jooga cabdisa khaliif iyo cid beesha caalamidii la hadashaa sheekadaas way soo dhammaatay u n t iyo beeshii caalamkana waraaqaa loo diray waxaa meesha argixisa joogta waanu sifeynana waxaa la yidhi war laascaanoodiin iyo dalkiina cidi idinma faragelin karto somalilan sidaasay dalkeyga maalmaha soo socda inaanay bishan la dhaafin bay ku tala gashay laascaanood horta lasoo afjaro sidaasi markaa gobolkii sool dib gacanta somalilan loogu soo celiyo warar badan baan idin hayaa waxaan idin hayaa garaadkii oo calcaleema saarayo laascaanood oo la tegayo dagaalkiiyo khasaaraha dhimasho iyo dhaawacuun hadda ku daba jiro warbixinteedii la ii soo wado barnaamijyo isdaba joogan halkan idinka siin doonaa gobolka soola iyo gudahaan soomaalida kale aad iyo aad baan isalaamayaa sheergareeya meel fog gaadhsiiya cadowga jamhuuriyadda soomaaliland war hooy gaadhsiiya.